دولدة إثيوبيا أيها وحبا كميجران وحاي كتل مانتي وربحين أي بهيسي كوحدة أرورك على الشباب مداسي أو إهد إن عيدما إثيوبيانا إي كودي شي دقال كدع إي قبل كباكول دانجرها دولدة فدرالك إثيوبيا أفريا صوماليا مختار محمد واري أيها وحا أو وحبا كميجران أو كتل مامي إن كوحدة على الشباب دقال شلي كدع إي قبل كباكول أي أسكر إثيوبيانا أو غاري سباكول لحنا إيا تدباء أسكري أي كدلين أصابو نشاقي وركاسي إنو يهي وحبا كميجران dinjira oo si hadlaya ayaa waxa uu sheegay in kooxda ururka ala shabaab aysan isku dayi karin inay la dagaalamaan ciidamada Itoobiya tira intaas leegna ay ka dilaan asagoo hadalkiisa si wataayaan intaas waxa uu si raaciyay xitaa 10 daqiiqo lama ay dagaalami karaan ciidamadeena geesiyaasha marka ay waxa ay sheegayeen inay tira intaas leeg ay ka dilin ciidamada Itoobiya dagaalkii shalay ka dhacay gobolka Bakool safiirka oo si hadlaya ayaana waxa uu sheegay in ciidamadoodu ay ka farjignaayeen dabagal kasta ay u dhigan kooxda ururka ala shabaab aynana ka warhayeen in jidka ay ku jiraan kooxda ururka ala shabaab sidaasna ay kaga feel jignaayeen wadadan ay u gashay kooxda ururka ala shabaab ayagoo ciidanku ay ka warhayaan in jidka ay ugu jiraan xubno ka tirsan ururka ala shabaab kooxda ururka ala shabaab ayaa shalayto waxa ay dhabaha u galeen ciidamada Itoobiyaana kuwaasi oo ku socdaalay gobolka Bakool gaar ahaan ciidamadu waxa ay ku socdeen amaba iska kala gudbaayeen deegaanada Ceelbarde iyo Waliba Xudur kooxda ururka ala shabaab ayaa shalayto waxa ay wadada u galeen kulanyo ciidamada Itoobiyaana kuwaasi oo ku socday degmooyinka Ceelbarde iyo Waliba Xudur kooxdani ayaana wadada waxay u galeen ciidamada xilli ay ku sii jeedeen Ceelbarde ayagoona sheegay al shabaabku inay halkaasii ciidamada Itoobiyaanka ay kaga dileen ciidamada ay tiradooda ay ku sheegeen 167 askari Itoobiya ayaa Soomaaliya waxa ka jooga ciidamo ku jooga magaca howlgalka midowga Africom ee ADMIS لوغان دولادة فدرالكا سوماليا وحا اي شاگان ان دagaalكا اي كولجران كوحدة اوروركا على شباب اي لكاشان ايان دولادها صفكور إثيوبيا كي اي وليبا جبوتي لمن اوغا ان عيدمادان شاليطا على شباب اي اوغا شاي جيتكا اني كميديهين عيدمادي دولادة فدرالكا سوماليا اي شاكتاي اني لكاشان اي سو كلانا اي قيب قادان ايان دagaalكا كوحدة اوروركا على شباب اي اني كميديهين عيدمادي هوري وچوغي سوماليا وكوچوغا مغا هولغالكا ميدوغو أفريكوم اي أدميس سوماليا اي هادا وحا اي دagaal حوغان اي كولجرتا كوحدة اوروركا على شباب ayaduna dawladda Soomaaliya ay sheegtay inay soo dhaweeyneyso cid walba ay u arkaan inay qayb ay ka sii karaan dagaalka ay kula jirto kooxda ururka Al-Shabaab taasii oo ay doonayso inay kaga saarto dalka guud ahaanba dawladdu ay ugu horeeyaan Mareykanka Imaaraadka iyo Waliba Turkiga oo si weyn u taageera ciidamada dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaana waxay dagaalkan inta badan ay kaga qayb qaataan diyaaradaha dagaalka oo dhanka cirka ay ka taageeraan mar walba ciidamada dawladda ayagoona duqeymo ka geysta goobaha ciidamada dawladda ay ku adkaato inay si sahlan ay ku galaan Bisharo bisharo inaga ka jawaabayna baahida macaamiisheena waxaan ugu bishaareynaynaa in IBS Mobile Bank app lagu soo koriyo adeega cusub adeegyada cusub ee soo korinay waxa ka mid ah local bank transfer adeegan waxa ku sahleynaa si fudud oo degdeg lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya taleefankaaga gacanta international bank transfer adeegan waxa ku sahleynaa inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda gaar ahaan kuwa dalka Kenya adigoo isticmaalaya taleefankaaga gacanta mobile money transfer adeegan waxa uu ku sahlayaa inaad si toos ah lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobilada sida M-Pesa, iTel Money, and Telkom. IBAN information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tagin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududeynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguna soo diri karo lacag kala duwan. Facility information. adeegan waxa uu ku sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xiriira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimo iyo ammaano. Kala soo dag Google Play ama App Store-ka. Ku xirnow IBS Bank.